بسم الله الرحمن الرحيم وأحد أفر يتبنك بشا جينوري سنتك لبكون لباتن إيه أفر أو كوبيغن صدح ذا بشا رجب سنتك كون أفر بقول أفرتن يشن تاريخ ذي هجرية دا إذا مدى إسرائيل أو قرد ويتلو قصب إناي كبحان قيب بضن أو كميدا مريكا قزا كدب دقال فرها اللوغة قبتي ومالميه لصوء دافي كألوصنا ورما هوري إيه دقالك من تريق إسرائيل لوحي قرتين أسكر هورله أو كيقيريوتي دقال ذي يقود دبيه isku horimaadii culus ayaa lagu soo waramay inay ka socdaan dhanka koonfureed ee Suuriyada Qasa gaar ahaan Khan Yunis halkaasii oo sidoo kale ay ka socoto duqeyn ba'an oo Israa'il ay ku hayso Mareyka Qasa maalintii boqolaad ee dagaalka guutooyinka Al-Qasam oo gordhowayta soo saaray markuu aadan dagaaladii ugu dambeeyay ee maanta dhacay qodobadan iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa waxayna ku bilaabeynaa dagaalka ka socda Mareyka Qasa oo maanta galay maalintii boqolaad waxaana lagu soo horamayaa in duqeyr ba'an Israa'il ay ku hayso Mareyka Qasa waxa korortay geerida Falastiiniyiinta sidoo kale dhaawaca ayaa kordhay xog dheerada oo amurahani ku aadan intay u guda galin waxayna ku hormareynaa furimaha hore ee dagaalka iyadoo isku horimaadii culus oo xoogan ay ka socdaan bartamaha Mareyka Qasa laakiin saacadihii ugu dambeeyay wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidanka Israa'il ay ka baxeen qaybo ka mid ah bartamaha Mareyka Qasa gaar ahaan aagga Darabara halkaasii oo maalmihii la soo dhaafay isku horimaadiyo ba'an ay ka socdeen macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan sida telefishinka Al Jazeera uu tabinayo in dagaalka maanta ay xoogiisa uu ka dhacay xirada qaxootiga ee Al Bridge ee ku taala bartamaha Mareyka Qasa waxaana la soo sheegayaa in ciidamada Israa'il iyo xoogagiska cabita Falastiiniinta dagaalkooda waa mid toos ah oo ka fool ka fool ah sidoo kale waxa la sheegayaa dagaalku inuu ku xoogana xirada qaxootiga ee Al-Makhazi oo sidoo kale ku taala bartamaha Mareyka Qasa guutooyinka Al-Qasam waray goordhowayta soo saareen waxay ku sheegeen in dhowr taangi oo ciidanka Israa'il ay leeyihiin ay ku baaqsadeen Khan Yunis taangiyada noocooda uu yahay Merkava sidoo kale waxay sheegteen bayaan ay soo saareen in dagaalo ba'an ay kula jireen ciidanka Israa'il oo ay kula dagaalamayaan Khan Yunis macluumaad kale ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Israa'il duqeyn ba'an ay ku hayaan aagga lagu magacaabo Jixuradiik ama godka diiqa ee ku yaal koonfurta magaalada Qasa isku horimaadii culus ayaa socda haddaba maxaa ugu dambeeya in ciidanka Israa'il ay ka baxeen bartamaha Mareyka Qasa sidaad kula socoteen wararkeena ugu dambeeyay bartamaha Mareyka Qasa toddobaadyadii ugu dambeeyay gaar ahaan labadii toddobaad ee ugu dambeeyay dagaal ba'an ayaa ka socday ujeedkan hadda ka hor waan sharaxnay sida khubaradu ay sheegayaan qorshuhu wuxuu ahaa ciidanka Israa'il haddii ay qabsadaan Darabara Al-Makhazi iyo Al-Bruch markaas inay u suurtageli karto in dhankan bartamaha Mareyka Qasa ay duulan ka qaadi karaan oo ay u socon karaan dhinaca koonfurta sidii loo soconay Israa'il sidoo kale dagaalka waxay ka wadaan dhanka bariga ee Khan Yunis xoogana waxa la saarayaa bartamaha Mareyka Khan Yunis in la isku tago gaar ahaan magaalada Khan Yunis marka hadda waxa la leeyahay sida telefishinka Al Jazeera iyo wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ay tabinayaan ciidanka Israa'il waxay ka baxeen bartamaha Mareyka Qasa gaar ahaan Darabara sidoo kale waxaa jira in dagaalku uu aad ugu soo dhawaaday isbitaalka la yiraahdo Shuhadada Al-Aqsa oo Darabara ku yaala waxaana la sheegay magaalada la yiraahdo Al-Masdar oo ah dhanka bari ee Darabara in dagaaladu xoogood ay ka socdeen ciidanka Israa'il waxa la leeyahay markii halkaas ay ka baxeen waxaa lagu arkay burbur baahsan oo soo gaaray aagaasi dabcan in Israa'iiliintu ay u talagalay burburintan iyo weeraradii lagu soo qaaday xoogiska cabita Falastiiniyiinta inay tahay shaac lagama qaaday laakiin waxa la leeyahay Darabara waxa ka muuqda burbur ba'an oo aad u ba'an laakiin ciidanka Israa'il waxaan xaqiijin karnaa inay ka baxeen aagaas sida ay tabinayaan warbaahintan sidoo kale waxa la leeyahay wadooyinka dhamaa ayaa ciidanka Israa'iiliintu waxay ku burburiyeen cagaf-cagafyo waxaana la leeyahay sidoo kale ciidanka Israa'il waxay ka baxeen xerada qaxootiga ee Nusrat halkaas marka warkaas ayaa ka soo kordhay macluumaadka ugu dambeeya weeye dabcan waxaynu sugeynaa xoogagiska cabita Falastiiniyiinta sida arrintan ay ugu hadlaan inkastoo baraha bulshada dad taageersan xoogagiska cabita Falastiiniyiinta ay ku qorayaan in ciidanka Israa'il lagu qasbay inay halkaas ka baxaan laakiin waxaynu sugnaa waxay tahay warka rasmiga oo dhanka Israa'il ka soo baxa iyo dhanka xoogagiska cabita Falastiiniyiinta laakiin laba il oo wareed oo kala duwan oo ah telefishinka Al Jazeera iyo wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga ayaa xaqiijinay in ciidanka Israa'il ay ka baxeen deegaanadaas Darabara ka tirsan waaye
qasaar badan ayaa kordhaya dagaalku maalintii boqolaad ayuu socdaa waxana imika soo baxday war sheegaya in wasaaradda caafimaadka ee qasa ee falastiiniintu ay sheegayso ciidanka israa'iil 24 saac la soo dhaafay inay geysteen 11 xasuuq macnaha 11 goob baa dad badan lagu laayay weey waxa la leeyahay 24 saac la soo dhaafay 125 qof ayaa israa'iil dishay guud ahaan tirada cirka ayay markan isku sheerartay 24 kun bay ku dhawdahay xogta rasmiga ah ee aynu ka helayno wasaaradda caafimaadka ee falastiiniinta waxay sheegaysaa 23,968 qof in geerir imika ay marayso dhaawacuna wuxuu marayaa 60,582 qof dadkan kuma jiraan dadka aan lahayn ama dadka ku hoos jira burburka hoostiisa la aaminsan yahay maxaa yeelay qoysaskii wada noolaa haddii hal qof soo badbaado ama laba qof soo badbaado wuxuu sheegayaa in gurigan ay ku sugnaayeen 15-18 qof laba qofna ay ka soo badbaaday macnaha marka wax way burburka hoostiisa dad badan baa ku jira kumanyaal kun baa leeyahay way ku hoos jiraan burburka hoostiisa dad geeriyooday ah dhinaca israa'iil aynu eegno telefishinka aljazeera ayaa goor dhaweytay wuxuu tabiyey in ciidanka israa'iil qaybta la yiraahdo 669 ee dhaawac waa ciidamada gurmadka degdeg ah in ay maraykanka qasa ka daad gureynayaan ciidamo far badan oo dhaawac ah wariyaha aljazeera ku sugan maraykanka qasa wuxuu leeyahay xerada qaxootiga albridge ayaa ugu badan buu leeyahay meesha ciidanka israa'iil dhaawacooda laga daldalayo halkaasna wuxuu leeyahay wariyuhu dagaal ba'an ayaa ka socday saacadihii lasoo dhaafay dhinaca kale militariga israa'iil war ay goor dhaweyta soo saareen waxay xaqiijiyeen in 12 askari ay kaga dhaawacmeen dagaalada ugu dambeeyey ee 24 saac ee ugu dambeeyey dhacay taasi waxay ka macnatay baa la leeyahay 1,106 askari inay kaga dhaawacmeen israa'iil tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka ah 204 ka mid a ayaa waxaa la leeyahay dhaawacoodu waa mid aad u daran waaye isla israa'iil aan ku socono dagaalkan saameyn weyn ayuu ku yeeshay ayaa la leeyahay hay-adda warbaahinta israa'iil ayaa war ay goor dhaweyta tabisay waxay ku sheegtay in xarunta gargaarka degdega ah gaar ahaan qaybta qaabilsan cudurrada xagga maskaxdu ay soo gaareen 100,000 oo codsi ah dad ka cabanaya cudurro nafsaani ah oo xagga maskaxda ah tan iyo markii uu bilowday dagaalkan warbaahinta israa'iil waxay sheegaysaa in 10,000 oo israa'iiliyiin ay la kulmeen masiibo shaqsi ah welwel walbahaar cabsi waxaana la sheegay dadkaas inay la ildiran yihiin dhaawacyo ballaaran waxaana leeyahay marka dhaawacan ma aha dhaawac muuqda dhaawac jir ma aha waa dhaawac maskixiyan sida ay leedahay hay-adda warbaahinta israa'iil oo warkan aynu kasoo xiganayno wargeyska haretis ayaa dhowaan wuxuu qoray in nidaamka caafimaadka cudurrada dhimarka israa'iil uu burburay tani wixii ka dambeeyey 7-dii oktoobar macnaha wuxuu ula jeedaa wargeysku dadka dalbanaya caawimad xagga maskaxda ah ayaa aada u batay buu leeyahay waxaana la leeyahay ilaa iyo 300,000 oo bukaan ayaa la diiwaan geliyey 7-dii oktoobar waaye dhanka israa'iil haddii aynu ku socono wararka ka imaanaya telefishinka kanaal 7 ee israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu xaqiijiyey in weli banaanbax ballaaran uu ka socdo magaalada tel aviv ilaa xalay buu socday waxaa la leeyahay banaanbaxan waa 100 daqiiqo ayuu soconayaa baa la leeyahay waa banaanbax lagu talagalay in 100 maalmood dagaalka uu marayo islamarkaasna 100 maalmood dad israa'iiliina lagu haysto maraykanka qasa dowladda cadaadis lagu saarayo dhinaca kale waxaa xoogeysanaya khilaafka dhanka siyaasadda israa'iil gudaheeda ka aloosan ninka lagu magacaabo Avigdor Lieberman oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa waxa uu si ba'an u dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxaana uu leeyahay waa in si degdeg ah loo helaa dowlad cusub oo markaasi uu leeyahay bedesho dowladan hadda ka talisa Israa'iil oo uu leeyahay innaba haba yaraatee ma hogaamin karto dadka Israa'iiliyiinta macluumaadkan waxay ku soo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.